aynu u nimaadno markaasi formta haddaynu u nimaadno waxaan odhanaynaa horta wax yar uu ku dhow yahay diifkana isku dhow yihiin diifkana waxa uu ku eegaya bartaas marka waxaan odhanaynaa haddii aynu about astan tagno oonu nidhaahno margin bottom aynu ku darno oonu nidhaahno markaasi 70 pixels oo kale si uu wax yar uga fogaado wakaasi imika wax yar uu ka fogaaday 70 way yara badantay waxaan doonay inaan idso marka 50 intaas okay weeyaan okay aan u nimaadno markaa formta aynu u nimaadno waxaan jeclaan lahaa markaas inaan dib ugu yara noqono html keenii deetana halkan aynu div kale ku darno oo nidhaahno register waxaan u baahanay div kale inuu halkaa ku jiro div kale oo magaciisa la dhahda markaa register deetana aynu xidhno markaa bartan aynu ku xidhno wakaas deeta waxaynu samaynaynaa css-ta hadda waxaynu hagaajinaynaa diivka weyn ee register ay ku qorantay waxaan odhanaynaa border top solid 10 pixels black yacni meeshaas aynu kala xidhaynaa waxaan u samaynay markaas border markaas kala qaybinaya labadan qaybood meeshiina xoogaa waxay noqonaysaa qurux markaasi sabab ay halkan isaa u tahay maxay calaamadaas markaynu qoraynay ayay markaasi igaga dhacday inaan wax yar qoro kan weeyaan markaa inaga masax save marka hadda waa kaas very beautiful and nice aan dhamaystirna markaa formta aynu css ku noqono aynu u nimaadno markaa formta waxaan odhanaynaa waxaan u bixinay dot form yani div classkiisa la dhahdo form ayaynu samaynay deetana waxaan odhanaynaa margin topka waxaad ka dhigtaa 80 pixels margin left waxaad ka dhigtaa 100 pixels save and eegna se u egtay wakaas hadda ma dareemi kartaan laakiin waxoogaa ay markaasi dhaqaaq samaysay dhinacan leftiga iyo topta hadda waxaan u imananaa marka formta lefterkeedii formtu maadaamay taag tahay uma baahna dot yani haddaan imikeedi tuso kaynu hadda hagaajinay ka sare waxay ahayd kan bay ahayd oo class buu ahaa marka waxaan u baahanaa inaan nidhaahno dot form sababtan isku magaca u isticmaalay waxa weeyaan waxaan doonaya inaan ku kala fahansiiyo intani ay tahay class tanina ay tahay tag marka tan hadhow css-ta markaad doonaysa inaad maamushid uma baahanaysid tan inaad dot qortid laakiin tan maadaamay class tahay waad u baahanaysaa marka imika formteena inoo tag waxaan odhanaa float right margin top waxaad ka dhigtaa 0 wax margin iyuuna dhinaca sare ku jirin margin leftna waxaad ka dhigtaa 10 pixels float left inooga dhig okay aynu hagaajina markaa hadda sababtay san u tahay wax weeyaan kuwana iskarab yaala marka kuwan inputyadan aynu gooni markaa u hagaajinaynaa marka waxaan odhanaynaa input tag weeyaan tanna uma baahna dot ama hashtag inputka waxaad tidhahdaa baadhinkiisa waa inuu noqdaa 4 pixels heightkiisu waa inuu noqdaa 25 widthku waa inuu noqdaa 250 pixels waxoogaa hayro dheeraado display block haddaan yaro masaxo inaan sharaxaan rabaa taas okay waxaa arkaysaan hadda inuu sidaas noqday yacni inputkii uu yaro hagaagay waxoogaa laakiin weli uu dhinac yaalo marka waxaan odhanaynaa display block hadha waxay ka dhigaysaa yacni block bay odhanaysaa meeshaas oo dhan waxaa qaadanaya markaa yacni isma soo garab degdegayaan okay bottomkan aan u nimaadno qeybta nala soo xidhiidh contact asta iyada waan usoo noqonayaa laakiin bottomkan aan hagaajiyo submitka aan u imaado markaa bottomkii waa kan submit aniga waxaa ku qorantay markaa xigka waa Swedish ahaan laakiin adu markaad qortid tapekiisa
submit hadhow waxaa kugu qormi doontaa luqadda markaa computerka uu ku yahay. Okay, waxaan u sameynay markaa class aan u bixinay .submit. Waxaan heightkiisa waxaan ka dhignaa markaa height 35 pixels. Widthkiisana waxaan ka dhigayaa 60 pixels. Backgroundka waxaan ka dhigayaa backgroundkiisa light green. Okay, aan eegno waa kaas markaa. Qoraalka waxaan ka dhigayaa qoraalka textiga ku qormaysa white. Font size-kana waxaan ka dhigayaa 13 pixels. waa kan marka sidaa noqday, laakiin waxa uu leeyahay markaa border. Waxaan ku darayaa markaa border none, yacni wax bordera ma rabno. waa kaa marka hadda qurux badnaaday, laakiin marka la dul tago san loo dul tago wax isbedeli kuma dhacayaan. marka waxaan doonayay inaynu ka dhigno mid isbedelaya marka la dul tago. marka waxaan odhanaynaa submit hover, labadan u kala bedel. backgroundkii caddaanka ahaa, waxaan jeedaa backgroundkii light greenka ahaa un waxaad ka dhigtaa white, deetana textidii whiteka ahaa inna waxaad ka dhigtaa light green. waa sida ugu macaanee magaranaysaa aad button markaa u style garayn kartid. marka hadda la dul tago waxaa midabka isweydaarsanaya textidii iyo backgroundkii. Aan u nimaadno markaa qeybta contact us, yani qeybtaas aynu u nimaadno. waxaan u bixinay dot, haddaa xasuusatiin nala soo xidhiidh, saas ayay ahayd. waxaan odhanaa widthka ugu horeyn waxaad ka dhigtaa 50%. float right dhe markaa dhinaca midig. text align waa inay noqotaa markaas center. colorku waa inuu noqdaa colorka qoraalku black, I think imika ba inuu yahay. backgroundkuna waa inuu noqdaa markaa light green. margin right ku dar oo noqonaya markaa 30 pixels. aynu eegna haddaba hadda halkay wax marayaan. waa kan sidaasuu noqday qaabka macaan uu kasoo durkay. muxuu ahaa formteeni waxa uu yimid bartan, waxaan uu ekaaday markaa qaab aada uga qurux badan marka sidii hore. waxaad inoogu dartaa markaa border si u siira macaanaado solid 7 pixels black. marka waa ka sidaa u ekaaday. ama waxaynu odhan karnaa borderkan kusoo wada xidhan oo dhan ilama qurux badnaa, bal caddaan aynu u bedelno white haddaan idhaahdo. sidan aygala qurux badan. blackta sidan ayaa markaasi ka qurux badan. okay, qoraalkani waxoogaa hareeraha ka yara durko. waxaan odhanayaa markaa padding left 20 pixels iyo padding right 20 pixels. oo kaas saa-id buu markaasi uu qurux badnaaday. hadda very professional buu ekaaday. hadda imika qofku markuu saa usoo galo website-kaaga halkanuu markaa ku qori karaa emailkii, password, magacii iyo markaasi datekii uu ku booking garaysanayay. saa arkaysiin waxaa si toosa kuugu soo baxaya markaa calendar uu qofkii markaa kaa booking garayn karo, deetna uu ku dhufanaya submit markuu dhahdo way isgudbinaysaa textidiina formtiina waxay noqonaysaa mid madhan. hadda markuu gudbiyo yani waxba ma dhacayaan sababtoo javascript kuma xidhiidhsana, wax ku xidhiidhsan ma jiraan, keliyata waa html-ki iyo css-t. marka muhiimadda projectgeenina waxa uu ahaa marka html iyo css. haddaynu u tagnay imika homekeeni, waa kan portfolio, waa kan isagu contact, waa kan markaa. waxaan jecelahay qeybta portfolio inaan kuwan ka dhigno iyagana border u sameyno. portfolio waa aside baa ku qornaa, marka border solid. waxaan odhanaa markaa 7 pixels black. okay, waa kuwa markaa may aan portfolio tagno, waa kan markaa yeeshay
laakiin wax yar aynu yaraysiino 3 pixels aynu ka dhigno waa kaas kana sidoo kale article border laakiin waxaan odhan karnaa maadaamay labadani halkan wadaagayaan halkan aynu ku dari karnaa border solid 3 pixels black kadibna waxaynu ka masixi karnaa kan isku day in allaala intii codekaaga aad yareyn karaysid inaad yaraysid waa kaas markaa wax walba saasay ku dhammaystiran yihiin waxaan rajaynayaa markaasi inaad ka faa'iidaysateen oo aad markaa wax ka kororsateen html iyo css na aad imika waxoogaa ama wax badan ka fahansantihiin at least waa inaad tihiin markaa intermediate level haddii aanadba ku dhowaan inaad noqotid professional sababta haddii imika intan aad si fiican u train garaysid aad isku daydid adiguna inaad samaysid waxyaabo kale marka intaas waxaad ku noqon kartaa markaa qof dhisi kara website-yada kuna shaqaysan karaya markaa yacni kama wada website-yada waaweyn waxaan ka wadaa website-yada u baahan dadku ay u baahaynuun inay sameeyaan maxaa la dhahdaa yacni just inay wax soo bandhigaan laakiin aan lahayn wax functionality